هذيك مرة كان ودد يدك هالي حيو فم الكيكي يبر واقوبة يا هذيك ما حد فم الكالة نالو في عسيسة هذيك تدك كل نالو شاطو آيات باب إيسا تنكلم بني آيات النوعة آيات هاي وحاطون طايات سيدة قميسة سيدة مرك نالو الكوية ليسا أنا أقول لك إيه هاي دي وحي فلو جستي وناك إيه داعد لماذا إيه سيدة تدك كاواوين يكو بقايا رير بالله احترامه هذيك هاي دي وادي شبلسة وناك كيدي تربية دي مادن دلي تربيتي وانا كنا انا اي وراكي امن اي نغو دحنو ليهين اهو يدا اي وانا كنا قلبي اي فحق في ذيهين اهو يدا اي وانا كنا قلبي اي اوري سوماي حتى قلبي قام كابا بينا كنا حفظا كنا فانا كنت انو هذا يا عدسة سعي انو هذا حتى يا كنت دايا مسلسل كده مفروض غالب من هذي أصل 24 تي في هاي حقيت أدي سائلشك ما حايد هذين قلبي جيجا هودي يكون أول شيء أنا إسهل قلبي جا أياكو كنت فنايا كنت ابن هويدا وات أدي سائل سيدي حالا على قولي ماني سهدو أكو ديلايا مسكين بلانتي أمر أنك هكذا وكو أو فينا يا جبريا يرتئ لكن بلانتا وكو أو فينا يا واتيجي سا لنك هويدا يا مدني سا كفيك أرجع لك سنة وصف أيام مرتاح
sida hadii aad ugu soo laabato waxa suuragal ah aniga inaan ku ilaabo. Adiga sidda xoolo maxaa ka dhigay? Aan madan hooyada haday jugleed kuma ogolaanay roobkan inaad ku qubaysato Soomaali. Yaa? Teeda kale hadii aad sidan roobka ugu sii qubaysato Soomaali ma socotid adiga? Inuu hirgabka ugu dhacayo. Saaxiib. Adiga waxaad ogaataa hirgabka in liin dhanaan ah ay daawo u tahay. Ama shaah sanjabiil leh inaad cabto ayaa muhiim ah. Oo, markaas maskaxda waa ku furmaysaa Soomaa. Ahay, walowma. Anigaa ni shaah ayaan ku keenay. Oh, yeah, thank you, sir. Okay. Ha ha ha. Saaxiib, Bombay markuu roob ka daayo, quruxda ku dhay jawigeeda macaan waliba sida abaari oo kale. Yeah. Roob ku daayo aniga farxad ayaan dareemaa. Yeah, kidoo sax, ma qonaysaa isha. Ah, kali. Macnaha Ingiriiska horta anaga waa nagu ciyaar baa. Maxay ilmo waxa anaga G dhahno? Rashid ayaga fiirsi dhahan F iyo W ay ka dhigaan. Sawa waa saan yahay. Ingiriiska anaga meel u ciyaaraya. Horta taas bentaada ma sax. Ha. Anaga ukun ayaan dhahna. Iyagana egg ayay leeyihiin. Taada kale anaga baradhan dhahna. Iyagana waxay leeyihiin potato. Oh, waafaq hadda saxma laakiin waxa ku wareersanahay sababta af Soomaali loogu soo qor waa raashinka. Dalabaadka anaga aan dhiibno Ingiriis xume ku soo qorayaan waa ku waran anaga saaxib dadka ajaanibta wadankeena asal 24 waxa jecel yahay raashinka oo sheegay runta waa marka waxa u baahan in loo sheegay raashinkaas oo sidaas miyaa raashinka Ingiriis lagu qoray jecel yahay adiga wajigaaga intan tabeelo ka dhigin darbiidan aan ku dhijin hortiida kale socod hay waa dibba waa baa socod okay in madiyo waiter or aniga ka walaalayaa muran badan haa yaa in taa kale saaxiib horta raashin waxa jir moqta aniga aad aan u jeclahay wili bayraantayda aan mar walba niyadeeda ku han jiray waxa xaqiiqda saxaw marka hore aniga abniin ka soo jeer noqday raashin ka jibsiga ma yaa waa saxaw bel abni ayad la jeeda sawa ha adiga waxaan abni ya jecel jalaatadaas abni ya jecel sarirtan abni ya jecel gurigan abni ya jecel waxay abni jecashay mooy wax kale adiga ma sheekeyn saaxiib oo abni aniga shan iyo toban sano ayaan sugayaa ya 15 years migota okay adiga maalin walba qoftas ma la kulanta ha waa la kulmaa waliba sidaran la yaalo kulmaa ah inaga taa ay khaadi filmada ka batay okay waqtigan intee ku sugan tahay qalbigeega ali qalbigiisa ay ku sugan tahay oo kaad aan shan iyo toban sano ka hor ayaa gabadhaas kugu dambaysay Soomaan maadan arkin okay manaadan la kulmin okay aan telefoon xitaa maadan u way okay marka aan ilaa iyo haddana qalbigaaga ay ku jirtaa Soomaa. Very good. Bravo. Waad ka baxsatay. Laakiin adigu waa walantahay. Runtii zaid waa walantahay. Gabadhii khari khasaare aan wada qaybsan jirnay. Bravo. Waliba qalbigayga ay ku dhex nooleed. Waa. Mar walba aan ka tali jiray farxadeeda. Aliin wuxuu diyaar u yahay noloshiisa inta ka harsan inuu sugo abni bravo khatsar bravo ayaa ala garan okay saaxiibkayga garaarkaaga iyo hadaladaada macaan waanba kugu qaatay lacala hada abni way ka hor imaad sidad ku dareemaysaa ii sheeg ilaa wajigaada ma aan arkin saaxiib dareenka qalbigayga lagama yaabo marnaba inuu been ii sheego hadii ay sidaas tahay aniga dareenkayga iyo qalbigayga mar walba been ayuu ii sheegaa hadda ka hor xitaana been ayuu ii sheegay marka adigana waxay la tahay been inuu kuu sheegay iya la dambe la saqmar siya sawa aniga la tii tii ka usbuurde iya dadka akhbaarta ku sugaya soo camalana halo okay aniga hadda ku imanaa way sax mid ayar bayna ku yidi ii weydii aan aniga adiga horta waxyaalo far badan waan ka simanahay maxaa waa sax mid kale adiga afni qalbiga ayad ku haysaa
ومر البوادر انت لكن انا واحد دريما بيرتين بجرتو قلبي يجي ملك الوادا كيس كي وحو نقدا 1 2 3 ام بدر ان 1 2 3 كيس كاي سوق اساس اساس دي ايتا صاحب العتل اي قبل ما صاحب ما بوليس لو حرمان صاحب اي ده العتل ما يا ما يا ما اي قبل يا اخي بوليس كنكم حراي لعتل ولا عكس اوكي صاحب اوكي اي تشوف خير يا اخي سلوك يا صاحب نبدي قرأ لي في دمرتا إن بدن بانك سوي حاجة إيجا جرتا ليشي أوف مرء ما دي إما دي مسلسل كريم وحو قادر ويهي أصل 24 تي في تي في فقم هي وليا هاد عمي الارميق محو دارين توك ما طباقي سا إنو نقب حصد ما ربتا نقص الارميق هدمي سيدو قد نقصيها بدا أوه أقل اللو أتتلي وليا دا سعدة الارميق هل دمي أرضا أرضا ممسيه أن تلي وانتو تلي كيس كاي أنيقا واحد بدن أيا كسو وقادي قف كاسني حتى كور وحياو بدن أيو سميو دكان أيو دعاي مرة واد أكتا وسيرك أيو لعكا دعاي haddana halka waxa uu imaaday inuu caruur afduubto laakiin si anaga ka hortageen midasna inaad ka baqdo lama baahna aniga ugu taagnay aha igara la qatali ish taasur yaa qof kan maro batilaba ayuu naga horay قفل كان وهو اجاي من برده ولا جبس قف كاسنا انت كما ده الرادي ده صوري على الكرادي صعد وري نقصده نقصه مرو وحير أفراده محايا لكور شخايا لقايا مرك عدقي سيلالي Thank you.
كيس كان كونه بس انت حلو ما مردو قعدت بصوبي قطعا Mrs. Diane mahitiya oo maleenay sida fudud inaan kaaga dheeraaday waxaan u soo laabtay aniga noloshaada inaan baabii oo ka arkuto madama meeshan ay igu soo booqateen adeeyadii mahadcelinaya aniga sida dadka masaakiinta adeeyan u daryeela buuqii dagaal rabshana intaba aniga kama helo waa mahadsantihi soo dhaweynta ay soo dhaweynteen dad wanaagsan ayaa tihiin weligiina ma noolaado si wanaagsan u noolaado shan iyo toban sano ayaad isoo qarinaysa aniga dadweynahana waxaad uga sheekaysay inaan aniga dhintay balse hadda waxaa la gaaray xilligii dadweynaha runtaada aan u cadayn lahaa wiilka ayayada u taha ayaad gabar u guurinaysaa anigana inta ayaan ku suganahay suurtagal miyaa midaas hayd adiga soo imadiin hooyada qalbigiiga ayay ku dhex nooshahay isla qalbiga ayaan xafadkaagu dhexuna si aa ulada hooyada xaggeeda waad dhimanaysaa abniin noloshana maxaqayay kuga qabaysaa adiga afnii nolosheeda inta ayaad ku soo gabagabaysa soomaaha haddana adiga noloshaada baaba-eeda inta ayay ka ballaabanaysaa misis dayaabantii mehetaa aniga hore ayaa waxay iigu bixisa afnii hore ayaad iigu rida niyajab balse hadda waxaan u soo laabtay niyajabka aad adiga ii geysata mid lamida in aan kuu geysto noloshaadana aan aniga soo afjaro haddana waan kuu soo socdaay baaba aad u diyaar garow katiinadeeda daboolkeeda aawayna xagguu iiga dhacayna isbitaalka katiinadeeda qaybteeda kale haddii uu qof kale arka aniga qorsheyga intuusan bilaabanin ka hor ayuu dhammaanayaa